lafti garay kubsaan hadlo kor wariya langa wali li sheegay oo meel raay isha lafti garay in aad yar jeey lang mari hanga meel raay isha gada madax tuuday ka darbay wala soo laga hadlo kor wallahi hata ku tabi wad langas uni abtan eh wan isha abti wali raay salli samay wan mahadlo kor tolli yari markuu neerni istaa kura meel raay meelu magala kor meel aan adid lahaa leeri taati waliya alab badan oo hoos hoos ee jiran oo ummato sheegan warneo meelun wali la fadaaye ummato in ilaah ka jeedi hal ku qabiil oo walaal ah oo beri ku ay walaalo shaqanka lahayn ummato meeli ku qoyti inuu gordaan asal jaan goran meeli ku qoyti oo hareennimadaas isla sheegadaana wan aniga maleen in iyo meel la yeesho haddii hareen dalad iyo yihiin geek lan oo hareen ee magaalo meel la yeesho madax tuudaas may ku reebo lahayn ama riyo may ku reebo lahayn malaaqiyadii markii eeden qaar lagu taay warniyo un aan mar walba xaqaan deegana aaday walin galay meel la yeesho meel la yeesho in shahalkan kula galay iniis riyo hurdeera aw kay saaso kale aan saaso kale iyalkana saaso kale laakiin dullinimadan geekalaka jara unama mayn galna helgal dad badan aan oo ka dhammaaday geekan wali waaya dullinimo la sharciyaysadahay oo la fadow inii laka addoonsada reew la fadow inii qabiilka xun oo ii sheegada meeliku qoyn un hunguradaana oo geda degan ya wali la fadaay laka abuuro baydhow la fadow inii ii sheegada la tusu reewnka inta harayn haysad geeka unta haddiisa fadaasan lan haringa oo dhalada geega madaxtooyadaas murugo hata reew dhalada murugo bay meelesay wali rooge niman geda ku qoyan fadaayan inii macnaha dadka kaana iyo hakajeediyan reew digli mirfla aan halayni etay hadan etay dadka markan dawladda difaaco oo ka difaaco lafta gareen asin gajar lafta gareen geega wal sharaf emasin hay hadii malaaqa la tumay ibraahim ku meelay gajar malaaq yeelo waliyaalo badan oo isin ogayn oo nyagad nyagad ee hoose jira geek waana qarxiye haddii la fado una dhaqtaana baka tafadda reewna usin meelnay fadheeda dadku usi lafta gareenka dhalati iyo macala hareenga ku tafanta geek haddii geek baydhow dagaalanka diina beri dambi dagaalanka diina berisha dagaalanka diina dagaalka dee waana dhiiga dee I'm telling you the truth wala meele la ka samaysaa laiska dulleysadahay ummati wali li kelee lanki oo hareen ee meel rooga lanko marihan ee ligliye wali li leh uba meelun dameerak dhaleen markaase li leey qabiilka lafta gareen usuka dhaladii ya sheego ili leey kastay hareen aha idmoolaha abuka eefaha haanasa la barahay wariya feeri lan xaqa reen walan ley lamo erin kuwada maylalaysu iyosheeg garbahaaray kuwada ya beesiskaada waraa walbahayin wiirtangana dameere oo dameerka dhale walbahayin wiirtan oo kuwana seen garhaya wallaka xishoodo hab yaraatee male isina hareegnima diida walaalnima diida aana wariya labaatii afarsa xaqii xaq dora sii ka taageraay may sii ka taageraay reewnima inkastoo aan ogaay walbadan ana qarsaday niiday ka haysaday oo isin dadjikin dhibaateeasan laanki geeka sheecaweed ya geeka tihi maylalays lafta gareen hige ya helan lahaay maylalays isaga cadaalad helan lahay mar cadaaladduunu sugaana mayo mayna sheegoy mar walba marki oo lafta gareen la ka hadla ama dawlad la ka hadla qabiila la maaginya lana war qabiil may maagin reen walbadan arageen war haddii maylalays isin faa'idi la tin waysin sheegi geeka walaa una habadaan inkadida dhaawacanagane kulka see una marihaanana la sii mansiino lafta gareegna walaa usi baydhow ku sameeyahay ma ku ogolaadan usin ku ogolaadan walaa maylalays dadkiloogaan ku ogolaa walaa farmaajin ku kologaa wali la fadaa reewn ini la dulleysada reewn wali la fadaa inuusa maylalaysa marihaan la hoojiyey maylalaysa koonfurka beeda wali la fadaa ini laka dhika geda laka dhika la fadaayo wariya dhallinyaradaana mayan dhamaatee adi geda laka dhiko maylalaysa koonfur galbeed wariya xilmaantira shan boqol oo kun oo hareen ee dhimatay baydhow ka dhimatay oo gaajan dhimatay maylalaysa marihaan dili geeka marihaan ini hooseena ununa noosiyey abtigaygu waay adikiintaal wali abtigeyi bal ununu qusayna me
laakiin nimankun lafti gareen ollankii ariitana daba wal siyaaniyo walaan reebdomle wallishal dhuurdomle un waladin heri mle saahib ana diyaar walinahanina dema an reeu arinda tisis koro magaaga adka faanaayta ani wed liga meelaada habad kariddi waata sheeg markii habadiida matad isdagaala abo war meega kuhir meega kuhir may waate ani hoosaandakay ani wili club house me promotionka walaanka sameeyo club house me promotionka geeradi haddanakii difaacay maylanayso lan reerka ka tirsan geeka orooga aliya ali wadaniyan dilo oo maylanayso oo hakiindow aaa oo maylanayso lafta gareenno ali wadanigan isin aragaaytan wala usikada difaacaw lafta gareen dabyaaladu lan wali waaye hadda kii sheega runtaan ulay mad gudud ana gorode lan walaalay usiyana lafta gareena in isdow laakin gibr oo wali waa cadaalada biyaar qaba xariiqda la dulay sidaa aragahay aanu wali faday reewun markii xariiq ashalba aanu ma bixin reewun la dulay sidaa lahay soo xariiq oo billay wana daaraday walaa suwada dulaysnim beela iishagada ka buuy man erinka wadaay malee iishaa warneeyo meedu gurneeyo efalay ya marka walaa sing laa walaal nyagay akinnagade wan hayin naga doontaan insha allah diraheer lanka hariin ee haqubsiga oo iishagada dawladdu intifaaco meegadeen jiga shaqo makliidin barkin jira undi iyo noota fankasay ani runtii sheega maylanayso nimanka oo un al-shabaab niyadka marku nimanka al-shabaab dadka mitaalay oo u haysadan maylanayso iishaa manfur galba wallaahi lan walbu wali eeyeen lan sheegaa fahmtay wan runtan way ka hadleen fahmaydana isin reewunow barking in galaa sheekadun hareen datis waay lankii hareenga difaacow oo maylanayso dowladdaas difaacow let me know ani runtan sheega inuu is addoon ay rufyaan ay lankaasin adeego mana ogolaado doona mana weelo doona fahmayde niman oo maylanaysa fadaayan inisiyo reewnka dulayan mahadegaasa maylana orehoy lankaa sharaafta isku dhaafa dadka laan dheeryaalka hayad si fadaano bay dhowanka kaadiyaan waana kuweyano aqoobsay markuumeega